maamulka degmada Waaberi oo fulinaya amarkii ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ee ku wajahnaa ilaalinta nadaafadda iyo soo celinta bilicda caasimadda ayaa maanta olole nadaafadeed oo baaxad weyn waxa ay ka sameeyeen qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay degmada ololahan ayaa waxa hormuud u ahaa gudoomiyaha degmada Waaberi Sugaal Cali Ayanle oo muddooyinkii ugu dambeeyayba ka howlanaa bilic soo celinta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir gudoomiye Sugaal ayaa sheegay in marnaba uusan ka daali doonin sidii juhdi uu ugu bixin lahaa in ay hagaagto bilicda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir dhowr waaxood oo ka mid ah degmada ayaa waxa lagu arkay haweenka nadaafada u qaabilsan degmada iyo gaadiidka maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay in ay ka qayb qaataan nadaafada kuwaasi oo si habsami leh u waday howlaha kor loogu qaadayo bilicda caasimadda iyo wadooyinka dhaxmara degmada Waaberi gudoomiyaha degmada Waaberi Sugaal Cali Ayanle ayaa sheegay in isaga iyo maamulkiisa ay ka go'an tahay sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen horumarka degmada iyo soo celinta bilicda degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir waxaan taaganahay waxay tahay wadada Baray Dhaafin waxaan ka nadiifinay oo aan shaqo badan ka qabanay meeshan oo arkaysaan Baray Dhaafin meel iiqa badan qashin badan iyo qurun badan yaala ahaa waxa inoo qabsoomay waxay tahay haweenka aad arkaysaan masaakiinta ah iyo inkaas in ka badan oo lagu daray shaqo ay gacantooda ku qabteen ayaa lagu nadiifiyey wadadan shaqo badanna loogu qabtay maanta waxaan sameynay waxay tahay shaqo afar gees aan ka soo bilaawnay dhammaan Waaberi oo dhanna aysan u qalahayn waxaan shaqaynayay afarta waax degmada Waaberi iyo ururka haweenka oo runaantii udub dhaxaad u ahaa waxay ka soo bilaawatay shaqada Afisioni isgooska Afisioni shaqada ka soo bilaawatay waxa wada qabtay waa waaxda Maajo iyo tiim kaleeto oo xamarjijab ka socday meesha ayay ka wada shaqeeyeen isgooska Afisioni ilaa iyo Ansalooti buunta Ansalooti ayay ku eegay shaqadaas waxay jirtay sidaas la mid ah waaxda October oo ka soo bilaawday degmada xarunta degmada ilaa iyo buuntada hoosteeda sidaas la mid ah ururka haweenka hanti wadaag iyo horseed oo ayagoo isgarabsanaya ka soo bilaabay buuntada ilaa iyo isgooska Calgaabta ku geeyay halkaan aan taaganahayna waa arkaysaan shaqada ka socota waxaan u baahanahay inaan marka koowaad marka labaad iyo marka saddexaad u mahadceliyo madaalayaasha halgamayaasha dhiiranayaasha baada reer Waaberi oo runahaantii dhexda u xirtay u istaagay isla markaana shuruud la'aan shaqada inay qabtaan balan qaaday waxaan rabnaa inaan dhiraano waxaan diyaar u nahay inaan ka dhigno Waaberi meel nadiif ah meel lagu soo yeegsado meel sawiro lagu galo meel magaranaysaayeen la isku sheego inay tahay meel qurux badan oo aan cid kasta ka warwar qabin inay soo aado runahaantii waxaan mar kale leeyahay degmada Waaberi iyo maamulkeedu waxay ballan qaadaysaa inay sidaa nadiif u ahaan doonto cid allaale ciddii ka hor timaada nadaafadda Waaberina inaan gacan biro ku qaban doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo runahaantii ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish oo runahaantii noo igmaday shaqadan inaan qabano runahaantiina siiyey qalabkii iyo awooddii si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa waaxda nadaafadda iyo runahaantii bulaacadaha oo nagala shaqeeya hawshan ololaha nadaafadeed ee ka socda degmada Waaberi ayaa ah mid maalmihii ugu dambeeyay maamulka degmada uu xoogga ku saarayay sidii bilicda degmadaasi ay u noqon lahayd mid si wanaagsan ula tartanta degmooyinka kale ee dhigooda ah Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta